xafladani sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday xarunta jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabada qalinjabinta ay ka soo qayb galeen madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda, waxaana ardayda maanta qalinjabinaysay ay gaarayeen 640 arday, kuwaas oo idleystay kulliyadaha kala duwan ee bixiso jaamacadda Simad. Madasha munaasabadda ayaa ugu horeen waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey guddoomiye xigeenka jaamacadda Simad, Professor Xasan Badawi, isagoona ardayda ku boogaadiyey in ay sii wataan waxbarashadooda bulshada Soomaaliyeedna ay ugu shaqeeyaan waxyaabihii ay barteen. Madaxda qaybaha kala duwan ee jaamacadda, ardayda jaamacadda Simad, waalidiintooda, marsharafka ee warbaahinta, iyo dhammaan inta maanta xafladani iyo meesha qiimaha badan ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib anoo ku hadlayaa magaca guddoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Simad, kadib markii ay soo idlaatay munaasabadda, ayaan mikrofoonka fogaan aragga Star TV la dhex qaadnay qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalinjibisay jaamacadda Simad, isla markaana cabiray dareenkooda. Waxaan ka mid ahay bahda warbaahinta, sidoo kale waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalinjibinaysa jaamacadda Simad, gaar ahaan galaaska BBA 13 and Back 15. Bismillaah, magacayga waa Sacdiye Cabdiraxmaan. Waxaan ka qalinjibinayaa maanta kulliyadda maamulka. Walaahi dareenkayga ma cabiri karo, aad u faraxsanahay. Maxamed Cusmaan Cali, ardayda ka qalinjibinaysa sanadkan jaamacadda Simad University, Faculty of Computing, khaasatan Information Technology. Run ahaantii qof kasta maalin buu noloshiisa farxadiisa ii bilaabataa. Maanta waxaan isleeyahay waxaa ku bilaabatay nolosha cusub iyo farxad cusub oo maanta ii dhammaatay oo 4 sano aan soo waday. Magacayga waa Jamaad Cabdullaahi Cabdi. Ardayda maanta jaamacadda ka qalinjibisay shahaadada meeshaan ka qaadatay ka mid ah kulliyadda loo dareenkayga wallahi maanta waxaa waaye qof walba maalin uu leeyahay. Cabdi 12-aad ee maanta ka qalinjibisa jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona maanta ay jaamacadda Simad ka qalinjibiyeen 640 arday, kuwaas oo ka kala baxay kulliyadaha kala duwan ee bixisay jaamacadda Simad. Waxaana looga fadhiyaa kadiidinta waxbarashadii muddada dheereed ee ku soo jireen. Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi Quslaaye, Star TV.